ولأدخلناهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. كلامك ألا أيد ده فرلوغة ديجي مؤسسة الواجدي أو مانت اللوغة دواقي مقالة مقدشو أس أس كمؤسسة أيا اللوغة قللي هاي سيدي الله هرمرين لها حرمها اللوغة برتو لغونا فافي الدين تين إسلامك أو ضيع فربضان أو كموغدو مناسبة ده فرقة أيا سيدو كلا اللوغة دواقي مشروع اللوغة مقعدري قران هل دولار أو لولجيدو إن قفوني بأو سومالي أهل دولار أوغة قيبقاتو هرمرين تو قوبها اللوغة برتو قرآنك كريمك ugu horeyntii gudoomiyaha muassasadana Sheikh Hassan Macallim Ibrahim Al-Wajidi ayaa sharaxay ujeedka muassasadan loo aasaasay. Muassasada waxay u heelin doontaa ama ay ka shaqeyn doontaa inay qurxiso meelaha Ilaahay Qur'aanka isagu baranaa subhanahu wa ta'ala. Waxa aad noo dhibtay oo xanuun badan nagu reebtay xaqiiqatan madarista nidaamkay u yaalaan ee meelaha ku dhisan yihiin. Waxa kale aad noo dhibtay laba shay macallinkana ku saabsan khaasatan in loo heeliyo macallinkii iyo in macallinkii bulshada looga heeliyo asaga xataa unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma macallinka in loo heeliyo markaan leeyahay ikraamkiisii sharaftiisii wanaaggiisa bulshada inuu kasoo dhex muuqdo alqur'aan $1 qof kasta oo muslim ah soomaali ah oo ilaahay kitaabkiisa jecel in alqur'aan $1 uu heeliyo bishii dhan $1 ka rabna bas أنا بلاوي مركز هذا الحمد لله أسرتي إذا أبيه أنت خير كلا جعلا صدقني كود دولار قف أيه هوري العكور هذي أنا أكو حك صدق لكن أنا وحنا كده هوري إن عائلة أنا كبحية أو حويان أن أني يستمد ولبا داو مرضاكم بالصدقات وحبذنا صور حجلايو مشروع وحار رجيننا إن شاء الله تعالى صومالي أمن جذي نعمة ذي يوم موافقة كدع إلى إن الله تبجل جلاله كون الدولار كاس أرورنينه ومتفقين عليه انه كنا هي ان الهي صومالي كو اصلاحيو دينا عكلا قار كميدا بهذا وحبرشادا او ايوغونا كسو قيب غلي مدشا ايا شاقي ان مشروعا او يهي مد لغو هرمرين ايو غوباها لغو برتو دين تين اسلامكا لونا باهان يهي ان سي وناكسن لغا قيب قاتو ميشو مد الربي متغانا انان لو قرحيو وحانا دو قرحيني متغانا اسكولات كي يمعاهيد دي كاليتو ايمان تا دي لو اشتاقي ان لقرحيو dugsiyada quraanka ay runtii la rabo in kor loogu qaado ardayda aad wax loogu baro ardayda quraanka wax loogu barayo sida tajwiidaha ay u aqrin lahayn quraanka waxa arkaysaa arday farabadan oo dugsiyo dhigto quraan loo dhigo ee runtii marka quraanka loo dhigay si ma taqaana naxliya wax loo barahayo waxa hadhowdii dhibaato badan ka imaaneyso runtii dadka uu istaagay barnaamijkan isaga ahi waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr waa garab taagannahay haddaana midowga dalada jaamacad soomaaliya aad baan u garab taagannahay aniga waxaan noqonahay ninkii afraad oo ballan qaada inuu bixiyo khidmadda jaalada sida la sheegay inaan wax ka bedelno insha allah tacaala meel sharfan oo iftiinkeeda iyo hawadeeda iyo quruxdeeda insha allah tacaala inay noqoto si ardayda maskaxdooda iyo waxqabashadooda iyo muuqaalka iyo maxaan ku dhahaa madar wanaagsan ay wax ugu bartaan haduu alla aada u mahadsantiin ugu dambeyntii qaar ka mid a culimmadii soomaaliyeed ee kulanka ka soo qayb galay ee madasha ka hadal jeediyey ayaa sheegay in mashruucan muhiimad gaar ah uu u leeyahay ummadda soomaaliyeed loona baahan yahay in qof waliba uu uga qayb qaato $1 si loo horumariyo goobaha lagu barto kalaamka alle sheekh sheekh xasan waajid uu bilaabay sheekh maxamuud uu ku xajisay saa la iskugu xajiyey marka aniga meeshan ka dheelahaa aninkan afaraadkan shanaadan dheelahaa waxaan leeyahay kulligeen hal mar ayidna qaba diyaar ma u nahay inaan muassasada aan u khidmayno oo qur-aanka u khidmayno diyaar ma u nahay allahu akbar tatafaraca minhu albarakaat wuxuu noo sheegay khidmatu lqur-aan $1 in uu usridiisa ka bilaabay ilaa soddon uu ka bilaabay insha allah anigana waxaan ugu bishaaraynaa alrajul athani inaan noqonaayo soddonkaas kama yari anigana bishii soddonkaas inaan ballanqaado insha allah biidni illahi alkariim marka walaalkeen waddo fiican ayuu noo jeexay inaan kaga dayanno dhammaanteen ayaa isku dhiirigelinaynaa garabkiisaana nahay mashruucan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe cabasho badan ay ka soo yeeraysay macallimiinta dhiga dugsiyada qur-aanka kuwaasi oo sheegay in goobaha lagu barto kalaamka alle dayac fara badan xilligan uu ka muuqdo
حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشة. شركة هرمو تلكوم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي قانفع بلاس حرمادا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحال لقديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها حالك حرمادا بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha